ismaaciil wuxuu ku sheekeeyay ninka Cabdicasiis Cali Barre oo uu sheegay in ay masiibo ku qabeen muxuu ahaa waxa la yiraahdo rakaalka oo ay wararkayga heli jireen markasta ay soo duulayaan halkii ka soo baxayaan saacadna soo weerarayaan waa nuuray waa annaka rakaalka iyagu mikrofon mu lahayn nuuc buka exactly laguma hadlo dhageysiimbo iyagu hadday bedelaan waxa jirta mar shiifar laga dhiga baalka shiifar baa laga dhigaa oo waxa oranaysaa inta وسؤال وبدريها ما هي وقت سنوسا الله صدق بقول لي خيريكو 462 562 وتار حنا ولا القران اكسكتر وانو اسكو تينا waxaanu wadaba kelmad baanu helaa inta faa'iido noqoto markaanu kelmad helo waan ku direeynaa خلاص wala helaya marka haye ma wayna farkuisu heshaa dagaalka Bariisle ayaa soo qaato kamid ah dagaaladii ugu adkaa buudhan wiliga iloobin dagaalkaas Bariisle aniga ciidanka watay haye waxay ahayd waxaan weerareys lahayn loo yacday loo yacday inuu joogin maanta waa maalinta uu kornaalkii bisas istiraad qabaday ya xasan wuxuu yiri waxaan degnay markaan weynay wuurteena loo yacday maragtay dhabarkeeda ayaan iska degnay inta magaalada u dhinaca inay soo baxayaan waan oognahay waxa kale keenayaan عرب ودول اللي هو الجبيني وعلى سفارتيه اي ماشي كسويه يتيفيدي وحي وروح عندي بريس ديك دوح دحديس halka qodqodanaya la qodqoday marag urna waxa soo raacay lama deegaank exact urna buurta ka soo riday urka bariisyo urka kale urka u dhaxayaan la socdaanu ul baasita dheer macawisna oo mudane kan cadna waan gashanay siiruguna qortay ku jira labadii ciidan dhexdoodii ayaa soo galay waa soo galay xabad bay yiri xabad laga daamay garin baa kuli seen baa imka aad uga sheekeynay ruuxsan halkan jooga xareeda sanu lahaw midaan garanayn ayaa ku dhuftay kuweynina anoo bartakooda waa maalintan soo qabtay anoo bilaa qoriya saddexda nin ee gaariga ka dhacay mariye dooxa Bariisle maartay dhinaciisaasi ayaan taagnaa من داود كله يراعي نشار ولا يراعي هي هالكاسو كله يراعي داودك هيضل حسبين لها داودو حول كلو كله وحنا صديقنا دلتو بابورتي كله لقى بيلعبين لوجا وياعي اي سو غلا غاريتي با كسو ريا ودada inta taaganahay geed qura aaga ku yaala saddex nin ba saaran xaga dambe iyo ninka dawada وريا حريه والله وانا ارجحي وارجع له كريت بانك روح قريه وما شقينيو شاربنا وحو قبصدي ويغا غوستay وانا runtood labadaba ku dhigay labadaba ka xumaadeen waa laba arbede kuna khayr malaha shiibkiyo soo socda ayuu dabciin wareejiyo wariga xabad igu rido geedkii ma soo qabsaday shiibkiyo saxinna ku fadhiyo qoriga oo soo keen jabigiiba qori caadina oo qornaa qoriga caadla inta ku joogsaday aan arwani ka dhaqaaqa mid xoog weyn baa kacay dhagax ayaa qaatay halkaas ka dhuftay siin baa imka aad uga warramay ciisan ninka horta dhagax ku dhintay dhagax fiiqan buu hayaan lafta jisu dagaalkan soo lama oran karo leelo waxa aqli ma maaldoodada Djibouti tagay sidii gaarigiiba ba ku xiiqay iska hadana dhulka weyniga ay yuru socon jirin marka maya taasi waxa weeyaan maynaan nasr caadi waa maynaan waree كل بعد كل رئيس على بقول وصابت بملك على عيسى وصلت لانتي ملايين ما إن رجي أكل اللي هليه اسماعيل أبو حيد يقدر نام مركز دجال خارج لسان خوب كالنوعية يقدر نام مركز بنك تشوكتان وكذا تانية بالبال كانوا يرون حاجة ساموك بالك أسيتك بسوق أديك وكاغو أنت تاجي أول ميلان لاج الهاي أول جير الهاي أول بور الهاي نشوف وكاعب هذه سنة وصوب قصته أريه مركز هو حورتها كنت بطل Cabdicasiis Cali Barre ma isagoo shacbi ah Soomaaliya waxa ma qabanay korneelkii Xasan Cabdullaahi Xasan yare gaarigii Cabdicasiis Cali Barre oo qabtay Cabdicasiis gaarigiisa laftiis waxa saaraa 40 milyan oo lacag ah oo tii loogu talagalay baalirtay iyo 3 tirinkoo sigaar saddexdii baan qaadanay waxaan ku sharaxnay geedaha Xasan yare la keenay wuxuu shaqaalka wata ciidanka iige waxaan walaalaha ciidanka wata adoo kii macaan ka tahay adna kii kala buurtaan kii buurtaan tii sarkaal baan intay aniga 4 iyo 10 ugu dhaw labada gacmood oo ku jabiyay isla u jabiyay labada laba xidhinta labada waa jabiyay xasan lama uu yoolay
waxaan ku riyaa tahay ogaadeen baan hayno waxaanu inu gubad ku dhalay weligeed